waxan wragsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye magaalada laasacaanood dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada laasecaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada maamulka somalilan ayaana weerar kusoo qaaday farsiimo ciidamada deegaanku o ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada laasacaanood iyo aaga maraaga ciidamada maamulka somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu jabiyay galbeedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool islamarkaana laga qabsaday deegaanadii gabaadka uu ahaa ciidamadii uu hogaaminahayay taliye mahad cambaashe iyo taliye cabdulaahi oo maalin ka hor ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay agagaarka magaalada tulo samaka ayaana hadda waxa ay xooga saarahayaan dhinaca bari ee magaalada lasacaarood iyo aga maraga oo maalmihii ugu dambeeye la sheega in ciidamad hil harti halkaasi kusugnaa ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada garawe oo shaqaaqooyin ay ka taagnayeen afar iyo abaatanki sac ee ugu dambeeyey ciidamada acc ee agamaraga ayaana guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkani waxa ayna sheegeen in ay gawaari ay kaga gubeen ciidamada maamulka somalilan halka gaadiid dagaal oo kalena ay gacanta ku dhigeen walow aysanwli usoo bandhigiwaria ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhanka kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan maxaabiis iyo weliba meydad ay ciidamada maamulka somalilan kaga cararheen deegaanadaasi dagaalkan ayaana kusoo aadaya xili maamulka somalilan ay u dabaaldegahayeen xuska sanad guurada soddon iyo labaad ee sideed iyo tobanka mey oo ku beegan maalinta ay xoriyada sket kugu dhawaaqday maamulka somalilan dhinaca kaleeto shaqaaqooyin xooggan ayaa xalay ka dhacay magaalada ceergaabo oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladeeda ay qasnayd shacab cadhaysanayaana markaasi hor istaagay dad shacab o iyagana doonhayay in ay markaasi u dabaaldegaan xuska sideed iyo tobanka mey booliska magaalada ceer gabo ayaana xabad noolnool markaasi ku kala fiijiyay shacabkii caraysnaa ee hor istaagay in markaasi ay magaalada ceer gabo ay ka dhacdo xuska sanad guurada sideed iyo tobanka mey shacabka magaalada ceergabo ayaana sita calanka buluuga islamarkaana ka hor imaadsan in maamulka somaliland ay halkaasi ka arimiyaan dhanka kale madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi ayaa ku dhawaaqay go-an a ilan ah kadib booqashadiisii uu ku tegay isbitaaladii ay ku jireen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday duleedka magaalada laasacaanood iyo arimihii la yaabka lahaa ee uu kusoo arkay halkaasi qodobadaasi iy kuwa kaloo faafaahsanaya daawadyaal warkeena kaga bogan doontaa haduu ebedmo balse waxaan si qadarini xushmada ledinka codsanayna duna soo gaaro muuqaalka lexaro sheergareya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto ma aad sanaydeen aynu ku bilowna dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool dagaalkan ayaana ka bilowday dhinaca bari ee magaalada iyo weliba aaga maraaga oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ciidamada maamulka somalilan ayaana la sheegay inay weerar kusoo qaadeen fariisiima ciidamada deegaanku ay kulahaayeen togaweyn ee maraaga iyo dhinaca bari ee magaalada lasacaanood dagaalkan ayaana daba jooga kadib ciidamada maamulka somalilan oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jabiyey galbeedka magaalada laasacaanood islamarkaana laga qabsaday deegaanadii gabaadka u ahaa ciidamadii biliii ugu dambeeyeyba uu hogaaminahayay taliye mahad cambaashe iyo taliye cabdulaahi oo maalin ka hor ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay agagaarka tulosomaka dagaalkan ayaana daba jooga xili maalmihii ugu dambeeyey la sheegahayay in ciidamadii hiilarti ee kusugnaa aga maraaga ay u ruqaansadeen magaalada garawe oo shaqaaqooyin ay ka taagnaayeen l ayaana xoogga saarhaya dhinaca bari maadaama la jabiyey ciidamadii kusugnaa dhinaca galbeed islamarkaana la laayay taliyyaashii hogaaminahayen ciidamadaasi oo ciidamadii kusugnaa aaga samakaab ay noqdeen qaar isku soo dhiiba ciidamada acc iyo qaar halkaasi lagu laayo ciidamada maamulka somalilan ayaana xoogooda iskugu geeyey dhinaca bari ee magaalada laasacaanood kaasi oo u muuqda inuu noqonahayo iskudayadii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka somalilan taniyo dagaalka intuu ka qarxay magaalada lasacaanood waxaala dawaangeliyayi adankonton iyo lix iskuday oo ciidamada maamulka somalilan ay sameeyeen kaasi oo ay doonahayeen inay dib ugu qabsadaan magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo dhammaantood kusoo dhamaaday fashil ciidamada deegaanka ayaana marba marka ka dambeysa horumaro ka sameynahaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka somalilan iyadoo somalilan ay ku adkaatay dib uqabsashada magaalada laasacaanood dagaalkan weli ka socdo aaga maraaga iyo dhinaca bari ee magaalada ciidamada deegaanku waxaay soo bandhigeen guulo hordhaca ka gaaheen dagaalkaasi walow dagaalku weli uu socdo isla markaanaaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaaday balse ciidamada deegaanka ayaa si hordhaca waxay u shaaciyeen in gaadi zuuga ay halkaasi ku gubeen halka hub kalena ay ka qabsadeen ciidamada maamulka somalilan goobjoogayaal halkaasi kusugan ayaa sheegay in ay arkeen meydad ay ka cararheen ciidamada maamulka somalilan balse tiradooda aysan xaqiijin karin walow dagaalku weli uu socdo dhinaca maamulka somalilan wax wara kama aysa soo saarin waxaalain xaqiijiyey in dagaalku weli uu sii xoogeysanayo uuna ka socdo laba jaho oo markaasi kala ah dhinaca bari ee magaalada laasacaanood iyo togo weyn ee maraaga oo markaasi ciidamadii ugu badnaa ee hiil hartina ay maalmo ka hor halkaasi ka baxeen oo ay u ruqaansadeen magaalada garawee caasimada maamulka puntland dhanka kaleeto ciidamada deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarinahay howlgaladii ugu dambeeyey oo la doonaya in lagu soo hafjaro ciidamada maamulka somalilan ee kusugan saldhiga weyn e goojacade ciidamadan ayaana u diyaarsanaa sidii markaasi ay u geli lahaayeen saldhiga goojacade oo hadalhayntiisu ay badnayd belihii ugu dambeeyey islamarkaana gabaad u noqday saraakiisha iyo weliba dhagarqabayaasha ciidamada maamulka somalilan ee hogaaminahaya duulaanka lagusoo qaaday magaalada laasacaanood sikastaba duulaankan maamulka somalilan ay ku qaadeen magalada aaarood ee ka socday afartii bilood ee ugu dambeeyay ayaa noqday mid aan la mahadnin somalilanna waxa ay ku weyday saraakiilsa sare iyo ciidamo aada u tira badan iyadoo welina aysan gaadin hadafkii ay lahayd oo ahaa in dib ay u qabsato magaalada lasacaarood ee xarunta gobolka sool dadka deegaanka odayaasha dhaqanka iyo garaadada iyo guddiga soddon iyo sadexda ee hogaaminaya howlgalada lagu soo afjarahayo ciidamada maamulka somalilanna iyagana waxa ay ku dhegan yihiin mowqafka odyaadka oo ahaa in ciidamada maamulka somalilan guud ahaa sgobolaaaccwalo wali aysan gaadin hadafkoodii ahaa markaasi in ciidamada somalilan ay ku ekeeyaan deegaanka oog oo ay sheegeen inuu xad u yahay gobolada acc iyo gobolada markaasi ay degaan beel haysaq dhanka kale iska horimaadyo iyo shaqaaqooyin xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo noqonayay magaalada ceergaabo ee xarunta gobolka sanaag halkaasi oo dad caadaysan ay mar weliba lasoo baxayaan calanka buluga xalayta oo ahayd sideed yo tobanka mey islamarkaana loo dabaaldegahay xuska sanaguradasoolaaad ay xorriyada iskad iskugu dhawaaqday dad aada u tira badan ayaa iskugu soo baxay magaalada ceergaabo kuwaasi oo wata calanka buluga booliska magaalada ceergaabo ayaana xabad noolnool ku kala fiijinaya dadka shacabka waxaana la arkayay dad aad u tira badan oo markaasi rasaastu ay ka korqubanayso oo ka cararahaya dhagarta markaasiay wadaan ciidamada maamulka somalilan maalmo kahor aye ahayd dad aad u tira badan markii ay wadooyinka iskugu soo baxeen islamarkaana ay halkaasi ciyaaro dhaqameed ay kusoo bandhigayeen iyago calanka bluga iyo weliba calanka daraawiishta ee gobolada a e, c c, -c. shacabka magaalada ceer gaabo ayaana inta badan waxa ay taageersan yihiin maamulka khatumo state ee looga dhawaaqay magaalada laasacaanood arintan ayaana daba joogta kacdoonkii ka cortay ka magaalada laasacaanood ee hadda isku bedelay dagaalka da markaasi lagula jiro ciidamada soo duulay ee maamulka somalilan ee dulaanka kusoo qaaday magaalada laasacaanood dadka shacabka ee magaalada ceer gaabo ayaana waxa ay halkudhig ka dhiganahayeen muuse biixi mno somalilan manihin waxaanu nahay goboaa a cc waanu naay atumat magaalada ergabo ayaana a magaalooyinka waaweyn e adiimiga islamarkaan a magaalo stratjia kuna xeeldheer ganacsiga a makamid magaaloyk waweyn e goboada a cc waa xarunta goboka anaag inta badasacabk waxaay taageersan yiiin howlgalka lagu xoreynayo gobolada acc ee kasocda duleedka magaalada lasacaanood e xaruntagobokasd madaxweyne muuse biixi oo markaasi ka hadleeyey munaasabadii xuska sideed iyo tobanka may ayaa waxaa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kusoo arkay isbitaaladii uu booqday ee ay ku jireen dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socdo magaalada lasacaanood mdaxweyne muuse biixi oo shalayta booqday isbitaaladii ay ku jireen ciidamadiisii kusoo dhaawacmay magaalada lasacaanood ayaana waxaa uusoo arkay arrimo layaable isagoo booqday isbitaalada ku kala yaala magaalada oog iyo magaalada burco oo halkaasi uu ku arkay arimo layaable madaxweyne mus

magaalada lasacaanood iyo weliba mowqifka somalilan uga dijisan dagaalkaasi habalada madaxweyne muuse biixi iyo weliba dagaalkan kasocdo dhinaca bari iyo aaga maraaga ayaana u muuqda in ay noqon doonaan iskudoyadii ugu dambeeyey ee somalilan ay ku dooneyso in ay dib u qabsato magaalada laasacaanood haddii lagu jabiyo ciidamada maamulka somalilan dagaaladan ka socda dhinaca bari iyo aaga maraga waxay noqon doontaa in somalilan ay noqoto quuskii ugu dambeeyey oo markaasi ay ka bixi doonto u goboladaa c c khubrada dagaalka ayaana sheegaya in ciidamada maamulka somalilan hadii ay ka baxaan saldhiga weyn ee gooja cade aysan jirin goob kale oo ay ku istaagi karaan islamarkaanaysan u barbar dhigi karin awooda iyo cududa ay soo bandhigeen dadka deegaanka dagaalkan ayaana ku micneeyeen in ciidamada degaanku ay u dagaalahayaan xorriyad iyo weliba in ay dagaalkan ka aaminsan yihiin inuu yahay mid jihaada halka ciidamada maamulka somalilanna ay dhiirigelin iyo weliba lacag iyo qaad iyo

iyo guulaha ay dhinacyadu kala gaadhaan ayaana si toosa idinku soo gudbin doonaa wararkeenna dambe ayaanaad kaga bogan doontaan auebanala soco oo markaasi isha ku hay waxyaabaha kasoo kordho dagaaladaasi xoogan ee ciidamada maamulka somalilan ay kusoo qaadeen fariisiimaha ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen toga maraga iyo weliba dhinaca bari ee magaalada laasacaanood iyo guusha cidda ay raacdo iyo weliba iskudayadani oo markaasi noqonaya kuwii ugu dambeeyey isla markaana ciidamadu deegaanku ay markaasia jignaayeen dhagaraha ay soo mareegeeyaan ciidamada maamulka somaliland daawdel intaasi ayaa kusoo afberayna tan iyo kuladada buuxaan idin ka tegeyna amaan allah